السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب قاري كسوله مقال عصب وعبد السلام عبدي وحن نصعد كورسي جافا سكريبت وحن مرينا operators وحن كوكو جرنا arithmetic operators ورطة أد أي أفر بدني هاي مركا ولي وحن مرينا بلاوغي وحن هرو أسوق هذاني على مدان إقوال أولو يقانو assignment operator أوكي computer science أيان كهال دينا مركا نجوغنو بلاسكنا وحلو يقانا operator minus ka ama negative ka iyo calaamadan asterisk ama star waxa loo wada yaqaan operator okay marka waxaan ku dareynaa qaybtan muqaalkan division marka rabna slash forward slash ama slash ayaad isticmaalaysa computerka marka joogtid wa marka isu qaybin aad rabtid tusaale nambarada geesaha jiraan operand ayaa loo yaqaan midan dhaxda ku jirtana operator ayaa loo yaqaan marka midan wa marka division isticmaalaysid way tusaale ahaan waa 6 by 33 quotient aad wuxuu noqonayaa 2 laba ayaa soo baxaysa because $66 hadaa 33 qof u qaybisid min laba ayaa siinaysa hadana waxaan gudagaleen 10 keen let ayaan isticmaalayna markan oo variable aan ku abuurnayno okay variables ayaan abuurnay intaan dhan waa declaration intaan variable markaan abuurno computer ku wax qoondo ma siinay hor ayaan u soo sharaxnay tusaale ahaan hadda x iyo y iyo z number ay u taagan yihiin kulay number ayaan ku xareyn doonaa waa doorsoomayaal sumna addition ayaan ugu shaqeyn doonaa diff waxaan ula jeedaa subtraction oo difference product ayaan ula jeedaa oo adiga multiplication ayaan ka rabaa tanna waxaan u soo qaatay koodan waxa waayo quotient ayaan rabaa inaan ka dhigo oo division ayaan u isticmaaleynaa resultigan halkan ayaan ku shubaneynaa wixii noo soo baxay haddana waxaan gudagaleynaa cashirkeena x equal to ayaan qoranay hore ayaan u soo sharaxnay x equal to markaan dhahna 2 waa value waxay ku jirtaa x marka 2 ayaa u taagan memory markaas uu qoondo siinayaa computerka space uu ku yelnaayo y value 3 ayaan dhahnay z oo z ayaan value waxaan dhahnay qiimaheedu waa 33 sum ayaan isticmaalayna markaan isu geyn wadarta ayaan rabnaa marka wadarta ayaa hadda halkan inaan soo saarno rabnaa marka x plus y plus z saddexdan doorsoome qiimihii ku jiray oo dhan doorsoomayaashan halkan ay ku xareysan yihiin doorsoomayaash maxaa ku jira value-yadan ayaa ku jira okay difference ayaa markaan u baahan subtraction ayaan isticmaalayna sum value ku jiray oo halkan ka soo baxay because halkan markaan isu geyn waa value z waxaa ku jira 33 wayna waxa ku jira 3 xna 2 markaan soo geeyna 38 ay noqonayaan sum waxay u taagan tahay 38 haddaba differenceigan waxa way subtraction ayaan sameeyneynaa okay sum 38 ayaa ku jirtay waxa laga jaraa marka x oo 2 wadato iyo y oo 3 wadato halka marka waxa ku soo hareysa 33 waxa lagu xareynayaa halkan sum waxay u taagan tahay 33 sumna halka ku jirta differenceigan waa maxay subtraction okay product ayaan halkan ku qoranay product waa multiplication way isku dhufasho way assignment ayaan qoranay tan waa difference-ga maxaa ku jira markaan kan ka jarnay 5 aan ka jarnay 33 ayaa sum ku soo hartay sumti ayaa halkan ku ridan sum 33 ayaa ku jirto difference-ga marka sum ayaa ku jira sumna waa 33 difference-ga marka sum ay u taan sumna 33 waa difference-ga marka 33 ayaa ku soo hareysa 33-ga marka multiplication ayaan sameeyay multiply waxaan ku dhufanay marka ama times waxaan ku dhufanay x maxaa ku jira marka kor fiiri 2 ayaa ku jirto times 2 markaan dhahna waa in aan helna 66 product had waxay u taagan tahay 66 tan division ayaan u isticmaalayna waa quotient marka assignment ayaan qornay product-ga maadaama 66 inoo u jirtay oo difference ayaa halkan ku jiray difference-ga ayaa sum ku sii jirta sum ayaa marka value-yadana ku jiray oo halkan ka soo baxay hadaba 66 ayaa ku jirta product marka 66 ayaan waxaan u qaybanaynaa waxaan leenahay z ayaan u qaybanaynaa z maxaa ku jira 33 ayaa ku jirta hadaba 66 oo loo qaybiyay 33 ayaa noqonaysa halkan quotient okay result-iga ayaan rabnaa marka inaan helno result ayaan halkan ku qornay result-igan ayaan waxaan ku xareynaynaa koodan oo quotient-ka ah value halkan ka soo baxay inta ayuu ku jiraa hadaba quotient-ka ayaan halkan gashanaynaa result-iga marka waxa noogu jira quotient-ka
quotient iyo result isku qiime inay isku value inay noqdaan ayaa la rabaa hadda marka output ayaan u baahanahay document dot write function ayaan dhigay document object waa dot waa extension write parentheses marka raacdana waa function ama method waa so marka result ayaan halkan gashanayna sabtu mar walba waxay u baahan tahay xaqiijin control ama command s ayaan dhigayna browser ka ayaan waxa rabnaa natiijada inaan ka aragno value laba ayaa soo baxday waa 66 oo loo qaybiyay 33 okay wa xaqiijinayna marka xisaabta ayaan ku noqonayna waxaan leenahay halkan sum ayaan ka soo bilaabayna midan ayaan soo qaadanayna sum waxaan dheenay x plus 2 and y plus z waxay isku noqotay 38 ayaan dheenay okay hadaba sum ayaan halkan gashanayna control s 38 way soo baxday div ayaan imaanay sumti oo 38 wadatay ayaan waxaan ka jarnay x oo 2 wadatay then y oo 3 wadatay ayaan ka jarnay halkan 5 ayaa laga jaraa 38 take away and then and 5 waxay imaanaysaa 33 i hope marka so marka div tas difference iga subtraction ay u taaganta so div ayaan halkan gashanayna control s ama command s dan dan 33 ayaa soo baxday oo waxa laga jaray 5 38 okay bro ay halkan soo istaagto product ah multiplication multiplication kan ayaa marka 33 ga ayaan waxaan ku dhufan x oo 2 wadatay so lixdan lix inay soo baxdo waa product marka waa in laga helaa lixdan lix ilaan difference iga ayaa waxaan ku shub halkan ayuu ku jiraan value gan bro waa inaan halkan gelinaa oo product ah lixdan lix way ku jirtaa okay division ayaa maana halkan ku ayaan iska siinay oo variable waa doorsoon waxa doonto waa qoran kartaa quotient ayaan ula jeedaa sababtoo ah markay division ka natiijadiisa aan rabnaa marka bro dan lixdan lix ayaa ku jira by waxaan dheenay bro by z this means lixdan lix loo qaybiyay z wa z maxaa ku jira zad 33 okay hadaba waa in aan helnaa marka lixdan lix hadii loo qaybiyo 33 waa t aan bilow aan soo sheegnay lixdan lix dollar haddaad u qaybiso 33 qof min $2 ay noqonaysaa so hadda kuudan hadaan geliyo halkan quotientiga ayaan ula jeedaa waa 2 inaan helnaa okay resultiga aan halkan aan ku soo qornay hoos aan ugu xariiqnay iyo tan waa inay isku qiimo noqdaan wax aan ka soo shaqeynay so hadaan bro ku noqdo si oo hadaan bro ku noqdo si browser aan u fahanno wax uu soo saarayo oo kadib result aan dhaano control s ama command s laba ayaa soo baxday hadaan ku galiyo laba ayaa imaatay marka cashirkan halkan ayaan ku joojinayaa fadlan hadii wax qalad iga dhacay inoo kala bini aadan ayaan ahay oo aan wax ilduufay asxaabtan qaaliga ku soo biira fadlan videoga hadaa ka heshay subscribe shan hadaadan ka helin cashirada soo socda ayaad ka heli doontaa wacdu saaqadii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.